مسؤولين تقبل كساحل يكون دقمة بربرة يا كرمال كصومر يا في البيوت وقيبك بيا بلارنت مجالة بربرة كوا سي سكر لسي وكالة بيها بربرة علشان يا واحد لجهير قرية دو حق القمرة وحنا هالكاسين مسؤولين تقوقا بلا ماريا وكالة بيها بربرة مسؤولين تنا يا سيدو كرسون دي دي بيبوك قادة بيها دحمرة مجالة دحدة ودا او مالمي هود بيع الى دي كود عدي بلسمر كده بيا وكالة بيها يكون قولي ستين حلو هلو وحنا هالكاسي مسؤولين توربحين كسي يا ماريا وكالة بيها مجالة بربرة سلبان عبد اللولي وحنا وشرح هاي الشقة يا مالمي هود بيا يكودين بابوك الدحمرة مجالة بربرة يا مهمد علاش بيها يولي يهين بيا بلارنت مجالة بربرة ان هالكوبتي نشوكنا وكوبتي سببتي ان انو بي سيستم كا بيو ان مجالة كي استاغان وان كو جورنو سيستم كا لوبدا سيدو دار كيسان وحنا نستعمالي شرنا وكان وسامبل كم مدى سامبل دي ماشان وحيان كو كركري شرني ان تانو وحضر كيسان بيها فريم كو بي بدا ماشا قد كادر كيسان انتا لك يعني لاميدة چرني يعني بد هوستي دو قدني وحن باني هايدون علاد دي وقت دير سو چرتي وچوكتن نقطي او آن دمانينين مركي هاوشو دمان ويدي يعني كو چرني افر مالمودي افر هبين هلكن ونقون اسا مركي سدحادي يعني كرشاقينو اي مغالي دينا كمغنائين بيو انتابا كوان كانوا قادني وحوا هاول كستي وقت كستاه نقو قادتي إن أنو سيستم كا كجورنو أنو مجالة السيستم كله أو كان دين عمرة أو بي ليدا هذا أما إيشو بلاستيكا كسم إنسان بحال كي محل ليدا هذا إن بي في سي في ريستورانو شرمال كل جاي إن أنو جورنو تاسو حي نوقف بهاتي خرش بدن شغب بدن يقلب فرب بدن إن تبا إن هدنا مر هدي أنو أرجني إن أنا هاوش أسو لقى مارمان أيوة هاي بلشيدا وعاف ما دهان iyo isku halaynahan iyo adkaysahan baba halkaas uu uga faa'iido badan yahay bulshada reer berbera waxaanu waqti kasta idinku qaadato kharash kasta ha ku baxo in hawsha sidad waxaad qaban kartaan aad qabataan in gobolkiina iyo degmadiina aad la kaashataan wixii idinka baaxad weynada runtii ilaahay baan mahadnaqayna oo nagu asturay halka aynu maanta taaganahay ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka alore ama in kitaabka marka laga soo bilaabo in aan soo wareejinay laabura sheekh xaalay ilaahay jaamalaaye barwaaqo daarole intaas oo dhan waxaan ku soo bedelay dhamaanteed beebka aan isticmaali jirnay oolka aha mashruucan wuxuu ka kooban yahay 4 ceel oo lagu darayo biyihii berberay iman jiray ama beebka weynaa biyaha magaalada keenin jiray kaasoo aan rajaynayno inuu baahida magaalada ama biyaha magaalada uu door muhiim ah ka qaadan doono insha Allah ta'ala xogayaha dawladda hoose degmada Berbera Cabdi Kariin Aadan Cabdi Maayir ka magaalada Berbera Cabdi Shakuur Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil General Ahmed Cismaan Xasan ayaa maamulka wakaaladda biyaha ku aamanay shaqada ay guteen waxayna sheegeen in isbeddel dhanka biyaha yimid tan iyo markii maamulkan cusub uu majaraha u qabtay shaqada wakaaladda biyaha Berbera waxaanu ogeyn ee maalmaha iyo habeenada ay soo jeedinay runtii shaqeynaysan waanay ku hambalyeen in maanta alxamdulillaah mar hadii in 180 beebkii intii aku tala gashay in abdishaan ee 20 oo labada ciishe soo socota dhamaanaysa sidoo sheegteena ayno harsan tahay in aad iyo aad baan ku ka mahadnaqayna in berbereena runtii way u baahan tahay team noocan oo kala ah inay maamulaan xagga biyaha sababtoo ah berbere way koraysaa way ballaaranaysaa waxaanan markasta sidii balantaynu ahayd aanu idinku garab taagaynay haddaan nahay maamulka degmada inaanu si buuxda idin la shaqeyn waxa la waxaan uga baahataan waxaan maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Berbera aanu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryayna in xilkaska iyo kartida iyo dadaalka iyo caafimaad qab ugu shaqeynaya bulshada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo kaabaaliyo waxa binaadamku ma baal celiyo waxayna tusaysaa oo aynu ka faa'iideynaa dhalinyaradu inay yihiin kuwa dal walba wax ka bedela oo isbeddel ku sameeya dhalinyarada waa nin dhalinyara oo aqoon leh oo xilkasa oo iimaan leh oo damiir leh shaqadan laga soo shaqeynayay shanta habeen loo soo jeeday habeen iyo maalin loo soo jeeday beebka waxaa la diyaariyay 2003 baa la diyaariyay THW baa diyaarsan ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maanta 2020 qof mas'uul ku dhaca waa la waayay inuu beebka hore ka guuro oo beebka cusub ugu wareego beebka cusub waxa weeyaan reserve uu ahaa mar walba waxa laga diirinayay beebka hore inaan lahayn waxa cajaayib ah oo aan aad iyo aad ugu aamaneyn in biyihii soconayay xareedda ay nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qaraadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqeynayo badda jobsan baa gacanta lagu hayaa shaqaalaha uu ka shaqeynayaa waa xilkas iyo karti dheeraada runtii wakaaladdu oo maareeyaha iyo shaqaalahiisa shaqaale weynahiisa wakaaladdu ayaa waxay ahayd inay soobeen ama ay ka midha dhaliyeen in magaaladu ay biyaha hesho halkan aynu dul taagannahay imika ballaybaad moodaa waa biyihii badda waa halkii u horreysay ee bahalku ka jabay ee lagu kala leexinaya beebka kale lagaga tallaalay arrin fudud ma noqonayso biyihii badda iyo biyihii beebkii weynaa ka furmayey
barta ay ku kulmayaan oo dadkii biyaha joojiyay cabayeena ay beri ku sugayaan ama saacad maadaama ay xeeb tahay aanay saacad la'aan karin biyalaan. Hadda waxaanu ka nimi ceelashii kala jab oo iyaguna la isku soo xidhiidhiyey wasaaradda maxaa ku dhaha horumarinta biyaha oo iyaduna usoo garatay in maareeyuhu halkan shaqadan ka qabtana. Waan ku hambalyeynayaa dhammaantay annaguna adar waanu ku garab taagannahay. Maslax Sidde, Aerial TV, Berbera. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.